waxa saaka xafiiska da ku booqanay isku duha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Soorto Bile Xaji Maxamuud iyaga sibaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood fahime ko safare iyaga la noqo warbixiyay isbitaalka iyo habka uu shaqeeyo iyo waxyaabaha uu qabsomay sanadka sii dhamaanaya isbitaalka guud ahaan hadaan ka waramo maanta waad aragtaan isbitaalka bilicda ka muuqda sanadkii ilaa 17 ilaa 18 waxaa ka socday dhismayaal dhismayaashii waa gabagabeen waa la dhameeyay hadda waxaan sugeynaa qalabayntii isbitaalka oo gebi ahaana hadday xafiisya tahay iyo hadday waadhar tahayba waxaad u jeedaan ilaa 3 container baa noo taagan oo maanta biyihii ceelkii biyaha waa la helay mishiinada maanta taaganna waxa weeye kuwii macaanin lahaa kuwii soo saar lahaa soolarkii biyaha alxamdulillah waxaa laga yaabaa bisha koowaad ama labaad in isbitaalku biyo macaan iyo biyo qaraarba maasha allah aan heli doono haddii allah idmo haddaan ka warmaa isbitaalka sanadba sanad ka dambeysa aad baan u sii kacaynaa maanta alxamdulillah waxa naga dhiman aan tabayna waa iska yar oo aan isleenahay sanadka dambe waad helaysaan waad ku gaadhaysaan laakiin maanta waxaan ka shaqeeyaa isbitaalka Laascaanood 8 dhakhtar oo wax walba isku jiraan kii qalliinka guud kii dumarka muxuu ahaaye cudurada guud caqliwurta jajabka maasha allah maanta dhakhtar aan tabaya ma jiro xitaa waxaa isoo socda doctor Jirde Cabdullaahi Suglaa isoo socda isaguna wadnaha iyo kii loo baahnaa waayo waxaad ku ogaanaysaa inuu isbitaalkeenu baaxad weyn yahay oo shaqaalihiina joogaan hadda ka hor waxaa nagu dhacay colaado ba'an baa ka dhacay gobolka oo ogeydeen in la isdilay wallaahi marba waxaa la keenay 48 qof oo dhaawac 48 qof oo dhaawac oo saacad gudaheed soo wada galay waad ogeydeen baan u malaynayaa sidii wax loogu qabtay kantay wasaaradu dawladdu kantay MCH cusub oo laga dhisay degmada Sarmaayo loo bilaabay insha Allah hadda gacanta lagu hayaa isagana dhawaan baa la soo furi doonaa xafladiisa la qaban doonaa iyadoo lagu wareejinayo MCH-ki gurida kreeda ku jiray halkaas waa wax qodob noo qabsoomay waxa kale noo qabsoomay theater koobka shaqaalaha dawladda waa jiray oo ilaa 2300 ku dhowaa la diwaan geliyay waad aragtaa cusdaag dhixiisa waad nagu soo booqateen xafiisada anaga kunaad ugu soo booqateen horumarka cusdaag dhixiisa ka socda dawadii SDF baa la keenay dawadaas waa Yurub ma aha dawooyinka dalka hore uu jiray waa dawo Yurub ah waana dawo wax yar oo uu bilaash kuma laga daayo iska bilaash marka dhanka eegto marka cost sharing-ka la soo rigay dalalka caalamka baa la sameeyaa marka waa iska bilaash marka dhan laga eego laakiin de qofkii looma oo waa bilaash lama laakiin wax yar oo loogu talagalay nadaafadda iyo shaqaalaha iyo sakuuradka iyo hadba iyo isbitaal lagu rangareeyo unbaa loogu talagalay baan ugu talagalay in laga qaado waana dawad Yurub ah oo tayadeedu aad u sareyso waad aragtaan ciilkii biyaha oo saaka waxa noo timaadeen iyadoo intaas oo container taagan yahay baad xerada wasaaraddii soo dhex gashay gaar ahaan isbitaalka intaas oo container waxay sidaan mashiinadii biyaha macaanin jiray darintii haddeer de waa joogay dhaqtarka dumarka shaqeynaya qalliinka dhaqtarkii qalliinka guud baa shaqeynaya 9 dhaqtar oo baan keenay isbitaalka hadda ka hawl galay 9 marka dadkuna sidoodaba dadku ama shacabku gobolada kale ayna ku xeersanay nin walba wuxuu leeyahay ilaashada oo isticmaala marka dadkeenu wax laga yaabee inay dhul fog iyo aadaan ama gobollo kale aadaan iyo service-ku cusub dhixisa yaalo marka kullaan waxaan ku talaa aan kula talin lahaa ba horta marka hore keenu way ka bilaaba qadar talambi TV gaalamiga badaas 24 TV magaalada Laascaanood.